wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka somalilan xasan maxamed cali gaafaadhi oo ka mid ah guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha somalilan oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada gobolka sanaag ayaa xarunta maamulka gobolka sanaag ku shaaciyey 4,500 oo qoys oo loogu talagalay gobollada sanaag iyo badhan. waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka sanaag mudane cabdicasiis caad, maayirka degmada ceergaabo, iyo sidoo kale bara saabka gobolka sanaag mudane axmed cabdi muuse. maanta waxaynu daah furanaynaa raashinkii ay noo soo direen guddida abaaruhu ee heer qaran taakulaynta raashinkaasoo dhan 4,500 oo qoys oo ay qaybinayso hay-adda Nordfood oo loogu talagalay dadka abaaruhu tabaaleeyeen. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سيدنا شيخي نيكا هيا قرشينتا راشينكا تاكلينتا ابارا يقول سناك وانا شو قال يصدح كونيو شن بغل سلوغي بينا وحوي كون يستاذ بغل على سيدك ماذا عرقاوة كونو على سيد عرف وين تضوب غلو على سيدك عرقاوك runtii waan ku mahadnaqaynaa alxamdulilah uma alxamdulilah laakiin dhibaatada taalla 100% maaha. waxaanu mahad celinaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo maanta inagala joogo xubnihii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka xasan maxamed cali. guddidaasuna soo gaadhsiisay 3,500 oo qoys oo la siinayo raashinkii yaraayee ay bixin jireen maxaan ku irahdaa guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran dhowr maro horena aanu bixinay. waxaa xusid mudan raashinkan waxaa laga bixiyey miisaaniyaddii qaranka, mashaariicdii la hakiyey baa dadka abaaruhu saameeyeen laga taakuleeyey oo laga maxaan ku irahdaa intaa iyo dee gobollada Soomaaliland oo dhan laga sameeyey gurmadka mar labaad iyo mar saddexaadba oo mahadnaqaynaa. waxaan sidoo kale mahad gaara siinayaa waxa ku dhex jiri doona insha allahu in yar oo biyo dhaamisa oo aan badnayn oo aan laba tuulo oo ka mid a tuulooyinka aan roob ku helin oo manahana ah aan u samayn doono, taasoo isla guddida lafteeda labadaa gooboodna ay naga taakuleeyeen oo iyagu xaddi yar oo biyaahaanu gaadhsiinayna haddii ilaahay idmo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu mahadnaqaynaa guddida heer qaran oo wasiirku inagala joogo insha allah bidmillaahi kariimna sida aan sheegnay qoondada loo sameeyey gobolka degmooyinkiisa marka la sii dhex galo degmada ceerigaawo oo ah degmada ugu ballaadhan waxaanu qorsheynay 1,800 oo qoys, celaf weyna 1,000 qoys, halkaanu garadagna u qorsheynay insha allahu 700 qoys. wasiir mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahal celinaynaa guddidaa nagala joogto insha allah bidmillaahi kariimna baritoolaba qorshahaasi uu bilaabmi doonaa goobaha raashinka horaantoodu way gaadhi doontaa goobana maantaba inay gelinka dambe gaadhaa baa laga yaabaa haddii alla idmo. waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. waxaan ku suganahay xarunta gobolka Sanaag oo ay fadhiyaan guddidii nabadgelyada oo isu dhan iyo xubno ka socda hay-adda taakulaynta abaaraha ee Nordfood. waxaanu u joognaa in aanu iclaamino oo baahino raashinka xukuumadda shuruudda Soomaaliland ay ugu talagashay in laga jaro miisaaniyaddii mashaariicda horumarinta oo loo leexiyo taakulaynta abaaraha. anigoo ka mid ah xubin guddida taakulaynta abaaraha heer qaran, maantana la wadaagay shaacinta raashinka soo gaadhay ee loogu talagalay guud ahaan gobolweynaha Sanaag. sida madaxda iga horreysay ee maayarka iyo bara saabku ay u tilmaameen, waxaa loogu talagalay guud ahaan gobolka gobolweynaha 4,500 oo qoys,
saddex kun iyo shan boqol intan iyagu ay tilmaameen weeyaan oo kun iyo sideed boqol oo degmada caargaaba kun degmada celifeyna iyo toddoba boqol oo degmada garadaga kunka kalena waxaa loogu talagalay gobolka odhan. Waanu ognahay in dhibaatadu ay dhibaato weyn tahay. Saddexdayaasha ugu dambeysay safar baan ku jiray ilaa iyo sool magaalada Laascaanood, kabacdina shalay waxaan soo galay magaalada Hargaabo. Degmooyinkooda oo dhanna waan soo maray, dhul badanna baadiyaana waan soo maray. Abaartu weli way taagan tahay. Warwarkeeda ay leedahay, haddii maanta dayrisaa ku baaqato, waxaa cabsi badan laga qabaa inay dad badani kasoo xiroodaan xoolaha. Xoolihii aan marka horeba taal lahayn, beelihii yaryaree wax ka deena laysugu guuray, suguurkaasina uu keenayo in wixii yaraa waxna ay cagtu marto, waxna maxaan ku dhahdaa ay xooluhu goostaan oo muddo dhowba laga bixi karo. Waxa keliya oo laga sabata bixi karaa waa iyadoo Ilaahay raxmaad baahsan oo ballaadhan uu shubo. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa raxmaadka. Laakiin kolleyba heer gobol iyo heer qaranba waxaynu u baahan nahay xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba inaynu u toog hayno oo aynu isha ku hayno sida ay wax noqdaan iyo sida uu roobku uu ku dambeeyo si aynu Ilaah baa wax ilaaliye aynu ku talagalno bal wixii dadka iyo aynu sabata bixin karno inaynu sabata bixino. Marwalba xukuumadda waxaa ka go-an in ay waxay haysato ay isku tashato iyo shacbigeeda iyo dadkeeda ganacsatada iyo wixii muxsiniin ahay wax la bixi karayaba. Abaartii sanadka bilowgiisii rashimadii iyo biyihii la qeybiyey boqolkiiba sagaashan waxay ka timid gacanta xukuumadda iyo oo inta badan bixisay iyo xoogay kooban oo ay ganacsatadu bixisay. Wax yar yar oo boqolkiiba shana ayaa hay-adaha dadku ay wax moodaan ka yimi. Waxaan umaleynayaa maantana Ilaahay inuu kuma keeno, Ilaahayna hayna ka hayo, laakiin dee inaad feejignaato aad digtoonideeda yeelata waa waajib ku saaran. Waxaan shacbiga leeyahay, xukuumaddu way dadaaleysaa, waxay qaban karto way qabanaysaa, laakiin wixii wax haystaa inay ku tala galaan walaalahooda tabaaleysan. Bandarkana waa lagu tabaaleysan yahay, baadiyahana waa lagu tabaaleysan yahay. Labaduba taakulaynu ka baahan yihiin, labaduba gacan qabashaynu ka baahan yihiin, labaduba waxay ku baahan yihiin inaynu ka warhayno, aynu u diyaar garowno. Tamaxaalita wanaagsan xukuma yeeshata xunu toog haya inaynu ka diyaar garowno ayaynu u baahan nahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa mar labaad in uu ila soo kala furto oo raxmaadkiisa Ilaahay uu inoo furo oo inoo di-iyo. Saas iyo maxaan ku dhahdaa raashin qaybi wanaagsan. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA TV, Ceergaabo. Waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. Waad ka heshay samaha? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.